madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen midooda musharaxiinta iyo dowladda federaalka soomaaliya. warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhexmaray dowladda iyo midooda musharaxiinta oo xalay si wada jir ah u soo saaray warmurtiyeeda. madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble dadaalkii uu ku bixiyey heshiiskii sida wadajirka ah iyo guud ahaan maaraynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay ugu go'an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii sebtembar oo ay wada gaareen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya. sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir doorka wax ku oolka ah oo ay ku bixiyeen kamiri dhalinta wanwaantan. madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in shacabka soomaaliyeed ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida si looga hortago in dhibaatooyin ay ka dhacaan dalka. ismaaciil aadan bariise telefishinka somali cable magaalada muqdisho.